مسؤولين كترسن مامولك دقمدا وابري قبل كبنادي تجردل حوبن أوجستي وريا صفية عثمان عدل إيه كاميرمان عبد الخادر قال أوكا وذا ترسن هالوضع نذا تي في إذا عدا شبل لا فلكن أوكا دعي أجار كحرنت دقمدا وابري أي واحد جستي قدومي واحد يكترسن دقمدا وريا صفية عثمان عدل أي جردل كلوجستي كود خرنتي وحان الله دقي ميت كمدا إسبتالا ذكية لما قال هذا مقدشة بنك كلا وحاء إسن الجردل حوج اللوجستي كاميرمان عبد الخادر قال أول السعودي وريا صفية عثمان عدل سيدو كلا نوح حلقة خاطئ قلب كي أو كشقينا يي مسؤولين تدريب كان انت لايق اوغستي ورياشا شبل اياك الاه محمد احمد روبل قدوميا 1 اكتوبر دغمدا وابري يا نينكلو امغيسا لاغو شيغي شبيلو او حافظه ماج قدومي واحد كا ورياشن ايا دغمدا وابري وخي او تاغان ميد كميدا واجبات كودا شقه او اه او اديغيدا بولشدا وحانا هلكا دحددو اي كدحيساي اي كهيين دوبيستا اي كاسو ورميدا بنام بح اي ديغيين قار كميدا هاوين كنظافه كشقيه اي دغمدا وابري كوا او كعبانيي مسقماسق خوغان او اي كوسمايين مسؤولين كتيرسن دغمدا وابري sida ay sheegeen kadib markii ay leexsadeen gargaar macaawina ah oo haweenkaasi danta yar lagu talagalay haweenkaasi oo ka shaqeeya nadaafada laamiga iyadoo wax mushaar ah aan lagu siinin mid ka mid ah haweenkii dhigay dibad baxa oo la hadashay idaacada Shabeelle magaalada Muqdisho ayaa dhacdada faahfaahin ka bixinaysa maanta wariyihii naayimid waxa dhacday in la daqro maamulka degmada waa bari inuu daqar u geesto taas ayaa dhacday maanta annaga haween dhibaateysanaanahay heel iyo hoobo degmadeena inaan tiirkeeda ahaano aan daafacno diyaar ayaa u nahay sidoo kale wariye Safiye Cismaan Cabdulle oo dhibaato xoogan ay ka soo gaartay shaqadii maanta ay u tagtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixinaysa sida ay wax u soo gaareen hooshiya bilownay wiilkii ee hooshii soo bilowday Dubai haweenkii markii ay banaanbixi bilowbeen ani geesan taagnaa tripodka heystay oo kaamirada lagu duubay wiilkani ee kaamiradu duubanayay markii cabaar ilaa 20 daqiiqo aan duubnay klibidi waxa hal mar soo baxay ilaa 10 niman ah oo degmada ka soo baxay oo sida la sheegay masuuliyiin ah ay waaxay ka meeshaas wiilkii bay hal mar ku xubmeen isla markaana kaamiradii kula dhageen siday u jiitamaayeen mid kamid ah handaday bistoolad inuu u soo baxsaday kadibna wuxuu ka qaatay kaamiradii uu u daayay wiilka kaamiramaanka ahaa ani intaas waa dhex taaganahay markii kaamirada laga qaatay baa ana halkaas madaxa ah la igaga dhuftay jub sida dadku meesha joogayna ii sheegayna nin wax kamid ah waxaha degmada waa bari haayo oo magaciisa Shabeelo lagu sheegay mid kaleeto labadaas nin baa dhaawacaas ii geystay kadibna meeshii waa saga soo tagay ani isbitaalada mid Muqdisho mid kamid ah la ii geeyay halkaas daqarka la ii soo gaaray la iiga soo tulay jirdilkan loo geystay wariyaasha ka tirsan TV-ga iyo idaacadda Shabeelle ayaa ku soo aadaya xilli shalay ee ku beegnaad maalinta saxaafadda caalamka waxaana wariyaasha meel fagaaraha ay ka sheegeen inay la kulmayaan xadgudub aad u adag isla markaasina ay kala kulmayaan ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta qaar ee dowladda dhanka kale wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku fashilantay ka warqabka suxufiyiinta madaxa bannaan ee wajahaya dhibaatooyinka xoogan iyadoona wasaaradda afka ka qabsatay dhibaatada mar walba loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed oo hadda ay ugu dambeysay dhibaatadii loo geystay wariyaal ka tirsan TV-ga idaacadda Shabeelle